wanaagsan dhegaystayaal meel walbo aad joogtaan kuna soo dhawaada qaybtii 145aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Todobaadkan dhegaystayaal waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada, iyadoo aan barnaamijkeena si gaar ah ugu qaadaa dhigi doono sida barnaamijyada dowladda Soomaaliya iyo baahwadaagta kale ee caalamka ay gacan uga geysan karaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen abaaba loogu heli lahaa xirfado ka caawin kara inay helaan shaqooyinka ay u baahan yihiin. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Mohamed Ali Hussein oo ah agaasimaha barnaamijka qaran ee dhalinyarada isu soo dhiiba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo hore uga tirsanaa kooxaha xagjirka ah, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono agaasime xigeenka mid ka mid ah xarumaha lagu dhaqanceliyo dhalinyaradaasi ee dalkeenna Soomaaliya. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, bal aan eegno muhiimadda ballaaran ee maalintan caalamiga ah ee dhalinyarada adduunku ay leedahay. 12 August sanad walba waxaa caalamka laga xusaa maalinta dhalinyarada caalamka. Sanadkan 2019-kana waxaa halkudhiga lagu xusayay maalintan uu yahay helidda waxbarasho wax bedelaysa amaba transforming education. Waxaana si gaar ah aan barnaamijkeena ugu eegi doonaa sidii loo heli lahaa waxbarasho ku caawin karta dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal ifaya. Sida ay tilmaamayso warbixin dhowaan ay soo saartay qaramada Midoobay, ayaa waxaa lagu sheegay in caalamka ay ku nool yihiin ilaa iyo 1.8 bilyan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo da'doodu ay u dhaxayso 10 ilaa 24 sano jir. 10% ah ee ku nool caalamka ayaa waxaa la sheegay inay ku nool yihiin goobo colaadeed, halka 24 milyan oo ka mid ah aysan haysan fursado waxbarasho. Dalkeena Soomaaliya, colaadaha iyo xagjirnimada ayaa waxaa la sheegaa inay sababeen in dhalinyaro badan loo adeegsado fulinta howlaha argagixisada iyo kuwa kale oo qarbudaad ah. Hase yeeshee, aan barnaamijkeena ku bilaabo Mohamed Ali Hussein oo ugu horeyn ka hadlaya sida barnaamijkan qaran ee dhaqancelinta dhalinyarada isu soo dhiiba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ugu caawin karo dhalinyarada ka bixidda xagjirnimada iyo weliba sidii ay u heli lahaayeen fursada waxbarasho. Runtii markaan kaaga hadlo oo kan ka jawaabo su-aashaada, guud ahaanba barnaamijkan sidiisa waxaa loo aasaasay inuu caawiyo, uu naqaas u yahay dhalinyarada ka soo laabato fikirka xagjirka ah. Wuxuu u caawiyaa siyaabo kala duwan. Tan iyo markii la aasaasay 2012-kii wuxuu ka yimid kadib cafiskii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu fidiyey dhalinyarada ku howlan arrimaha xagjirka ah inay ka soo laabtaan arrimaha xagjirka, ay ku soo laabtaan ka mid noqdaan bulshadooda, ilaa iyo madaxweynihii saddexaad oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo cusboonaysiiyey cafiskaas, welina uu taagan yahay. Fursadaas marka dadka ka faa'iideysta ee soo laabta ee la xaqiijiyo, hay-adaha amniga ay xaqiijiyaan inay ka soo laabteen lug aysan ku lahayn baaritaan soo mara, fursadna u hela inay tagaan xarumaha loogu talagalay in lagu dhaqanceliyo, waxay uga faa'iideystaan siyaabo kala duwan. Waxay helaan marka u horeysa nolosha aasaasiga sida hoy iyo degaan ay maaragta ku noolaadaan, iyo meel amni ah, caafimaad, waxbarasho, waxaasoo dhan ay helaan. Sidoo kale waxay helaan xirfado shaqo, waxaa la baraa xirfadaha kombyuutarka, waxaa la baraa makaanika noocyadiisa kala duwan, waxaa la baraa alxanka iyo waxyaabaha lamidka ah, qaarkood waxaa la baraa maxalliya, waxaa kaloo jiro sports activities oo kala duwan. Noloshii dhalinyaro oo caadiga ahayd oo kale, iyo agabyo iyo adeegyo ka tira badan oo kale ayay helaan. Maxamed, dhaqan celinta kasoo kow, maxaa xirfadaha oo la baraa dhalinyarada kasoo goosata kooxda Al-Shabaab? Waxaa ka mid ah arrinta hadda kuusoo sheegay oo ahayd maxaa la yiraahdaa, marka ugu horeyso waxaa jiro dad la taliyaal dhanka cilmiga nafsiga ah, oo maadaama dadkan waa dad xaalad adag kusoo noolaa oo qaxar iyo risk iyo dhibaato iyo xabada ay ku jiro, qaarkood traumatized waay, marka psychologically dad daaweeya ayaa maaragtay gacanta ku dhiga. Markii waxa ay ka baaba'aan shoogay dhibaatooyinkaasi waxay ku jireen, haddana waxaa jiro macalimiin barta cilmiga diiniga Islaamka, fahamsiisa axaadiistii Qur-aanka iyo macnaha nolosha maaragtay meesha ay ka joogto diinta Islaamka, dadka bilaadanka siday ugu intifaacsadaan. Intaa marka la baro, waxaa kaloo jira koorsooyin loogu talagalay waxbarashada oo caadiga ah, waxay qaataan maadooyinkii waxbarasho iskuulaadka lagu qaadanayo.
حساها تک گاون ولصو گابی مدام وحبرشد ندامی گا اقدامی سو دوری تونسنو وقت در اوبان تای ولصو گابی سی قف کرده اینو وحبرشد اساسی گا و ندامی گا اکوبیره و بلافی عن اهلو ای وحلوصو گابی وحناگ عاوز وسارت وحبرشد جمهوری فدرال سومالیت و نادیار س نگذارن شقیس کورسوین گاون ولو طلاقل مدت دخن علینت لوجانگوی وقتی انتول ایجه گفه ایستن کردن قرار بدن و کمی دم که میشه کبحان و حی فرصت و حالا اینه وحبرشده سی ودن کردن و وحبرشده نظامی که هدیه کوپیران و حکلا داد که مرک قرار کرد کجرا داد وحبرشده ای و کجرا اینکستو ایجریه نبرهان هرای ای وحبرشده کجرا کساقیه وحبرشده کته ایگانا مارکتی و حی اون قطع مراجعه ایمیل کلا ای و حکلا کسیف ایستن و حی ایگان فرصت و حالا هدو اینه وحبرشده سی ودن مرک وحبرشده اساسی که هدیه و عادی که هدیه سکولات کن نظامی هایت آردید سکولات که دیگه نیا نکله حلان و مادوین که کرد دوونه. اقدام بین محیط های تلاد اقوه نکسن عطین لحید دلیل داد دونیس این کسوع گستان و شباب یکوه حلم تکه. دلیل داد صحه او باقی نه آن کل تل نه این کو جرا آهاد کو آن سری این کسوع تگان یکو ولی کو مکم با صحه او باقی نه آن سوچید نه آن کل تل نه ولی بعد موقت که نه این کفایت استان فرصت فرصت و حوامان ولی متعن مان تی تعن ته. بری مرکز دگال وو قبته و حتی نین دگال ما یول قبته و حامضان اسلام حالی را این شرعی الوهرگی یا محکمت انتان لگارین فرصت و حجت انتان لس قوانین انتان لس قوانین اونجا انتان لس کودینین و فرصت قائله عفیس که مذهبین علاقه فایده است مذهبین ورکی سو عطا دلیل رضو مالیت آریماس که حالا هکسال افتان بلشید و هکم نخوان عفیس آفیده نوده marka message kaas waxaan jeclaan lahaa inaan si fiican ugu celiyo aan gaarsiyo dhamaantood inay ka faa'iideystaan fursada qaaliga ka soo laabtaan dibka iyo maaragtay dhibaatooyinka ay ku jiraan iyo maaragtay in la adeegsado in la adeegsanaayo maskax kale ay adeegsanayso waa dhibaato ay ehelkoodii umada Soomaaliyeed ba ay ku tahay in sida xaalad dabka lagu shido aad boo ma tan yahay kaasna dhageystayaal waxa uu ahaa Mohamed Ali Hussein oo ah agaasimaha barnaamijka qaran ee dhalinyarada isu soo dhiibay dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwaas oo hore uga tirsanaa kooxaha xagjirka ah waxana uu warramayay barnaamijka Tubta Nabadda welina dhageystayaal waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkan Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada qaramada midoobay ee Soomaaliya waxana weli inoo soo socda qaybihi kale ee barnaamijka hase yeeshee balan markan eegno aragtida dhageystayaasheena gaaraana sidii fursad هذا الشغل لغو أبوري لها دلنجرة الصوماليات مقعي وحالي عبد الشكر محمد حرس نظام كان حق ترين مدى عما مقرنيسا نظام كان فوضى عسي اللي وقبت بعدنا يوقبت بعدنا وحان رون لها والدولة والدين تفقلات تلين لها دولة وحان قلات تلين لها إنا يلس عطو ما يلها مركز سيدة عددك وحلقة برو إنا يلس عطو وعي مسؤولية دا دي يدو عيلة ده waxaan kala qabaa waalidka in ay ilmihiisa ay ogaadaan waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu magaranaysa marka hayo oo ayan isaga dirin xitaa meesha wax laga baranayo ay og yihiin waxa la baray ilmihi magacayga hadaan ku bilaabo waa Mustafa Ismaan Raagi marka koobaad anigu waxaan leeyahay dhibta ugu weyn ee dhalinyarada maanta haysata waxa weeye dhalinyaradii oo marka ay wax barato dawladdi priority aanay siinayn ama mudnaanta aanay siinayn waa dhalinyarta wadanka wax ku baratay qof kale oo waxa weeye qurbaha ka yimi ama passport ajnabi wata shaqadii la siinayo qofkii dalka ku joogay oo waxa weeye wax ku soo bartay oo burburka wax ku soo bartay oo dhibtiisa soo arkay oo inta uu soo dhabaraadeeyay marka waxa weeye iyo qofkii isagu meel kale ka yimi labada qof la siin maayo waxa la horaysiinaya qofkii waxa weeye passportka ajnabka wutay marka shaqadii isaga la siinaya seen ognahay shaqadu isagu laaban mashaarku ku shaqeynayo dadka badanaa qurbaha ka yimaada waa mushaar aad u badan waa mushaar kafeyn kara 10 qof ama 8 qof oo dalka jooga bay u mahadsan yihiin kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda nala wadaagayay markana dhageystayaal aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Abdalla Mohamed oo ah agaasimixigeenka mid ka mid ah xarumaha lagu dhaqan celiyo dhalinyarada ka soo goosata Al-Shabaab
oo ugu horeyn ka hadlaya sida dhalinyarada soo goosatay ka tanaasulay fikirka xagjirnimadu ay uga faa'iideystaan waxbarashada la siiyo iyo weliba xirfadaha gacanta ee halkaasi lagu baro. بسم الله أرتوى ما سنتها سؤال مهم يا ودي سي دلنا يردان مركي حرة الله مرهبابية فكر كحاج جرنا مدها لغشوة مركي حردان يمانا يان ويكل دوينهين أرائدو دي فكر دو ده بالمثل نقاركود مركي عدو ريستوات ويدي سي برامج كحاج جرنا مدها ستاقو بيرين ويكل دوين ويكل دوين خارة بحقو بيرين إني لقالك أبوران خارة إني أرسي أما ضد كالتاك أرسلان وقبير خارة دين محيه تيلوه سكيلي ودين أهان محيه تيلوه شوة مركي رغفك سبحان قد دلنا وحان لأنها qayb oo religious orientation la dhaho ama koox baraarujin ah marka qoyska saa u saarna muddo saddex bil amal ay qaata qofkaas in horta dibbe diin iyo laga sameeyo dibbe diin ama do diin la sameeyo marka fursada meeshan lahayn waa fursadooyin kala duwan waxa maxay ahayto hadaan ku soo koobo kala qof waxa la baraa kamida bilmadan skillka aan bixino ka waxa kamida qof in la baro kaleeto korontada kaleeto qof in la baro kaleeto baabuurka farsamada gaadiidka oo noocyo kala duwan qof in la baro kaleeto alxan sidoo maxay ahayto albaab ama guri ama wax uu sameyn kara taageero noocaha ayay baawadaagta aad wada shaqaynta la leedihiin ay bixiyaan si mashruuca ay xarunta waddo uu u noqdo mid guuleysta dhalinyaradana ee u sahla inay dib ugu biiraan bulshadii ay markii hore ka tirsanaayeen dadku way ka faa'iideystaan marka dhalinyartii maadaan aan weydiino maxaad ugu soo tagtaa shaabici ku leeyihiin problem aan ku aragnay diin ay ku qaraabo jireen diin inay aragnay in lagu shaqaysan aan aragnay afiska madaxweynaha maqalnay dan waa ka faa'iideysanay okay qofku waa faraxsan yahay marka in badan record aan sameynaa anaka hadda waxaan sameynaa dabagal aan sameynaa badankoodu shaqo way heleen laakiin inta aan helin waxay badanaa shaqooyinka sabab uga dhigaan inaynu u helin in xoogaa yar bulshadu aynu soo dhaweynayno faquuq yar oo leeyahay nimankan hostel salaad leeyahay raggii kasoo baxeen waxaas ayaa jira mahane inta kale way shaqooyin way helaan hay'adaha oo shaqeyn buuxda ka dhexda qaarkoodna waa taageero maaliyadeed qaarkoodna waa taageero farsamo marka taageerada farsamo badanaa waxay ka timaadaa dowladda iyo hay'adaheeda dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa deeq bixiyayaasha sida dowladda ingiriiska iyo dowladda maxay ahayto denmark oo qarashaad ku bixiyaan serviceka meeshan ka socda aad buu u mahadsan yahay kaasina dhageystayaal waxa uu ahaa cabdalla axmed oo ah agatimi ku-xigeenka mid ka mid ah xarumaha dhaqan celinta ee dalka soomaaliya oo u warramayay barnaamijka tubta nabadda markana dhageystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulle kaga qayb galay salaadii janaasada allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka banaadir iyo duqii magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yuriiso madaxweyne farmaajo ayaa markii soo ilaatay salaada janaasada waxa uu si gaara ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada isagoo alla uga baryay qoyska in uu sabar iyo iimaan ka siiyo marxuumkana uu jannadii firdowso ugu bishaareeyo shacabka soomaaliyeed ayaa xusuusan doona dadaalkii dowlad jacaylkii iyo doorkii muuqday ee injineer yuriiso uu ka soo qaatay samata bixinta nabadaynta iyo dib u dhiska dalka saraakiisha iyo howlwadeennada qaramada midoobay ee ku sugan soomaaliya ayaa waxa ay iyaguna ku biireen tacsida iyo baroordiiqda loo sameynayo geeridii ku timid allahu naxariista ee guddoomiyihii gobolka banaadir iyo duqii magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow oo dhowaan ku geeriyooday magaalada dooxa ee dalka qatar qoraal laga soo saaray xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee qaramada midoobay ee ka howlgala soomaaliya ay si qoto dheer uga murugaysanyihiin islamarkaana uga tiiraanyoonayaan geerida allaha u naxariista injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow kaasi oo ay sheegeen inuu ahaa nin dalkiisa u istaagay islamarkaana ku howlanaa sidii uu gacan uga geysan lahaa sidii dalka soomaaliya uu dib ugu heli lahaa nabad iyo weliba deganaansho sidaasina waxaa lagu yiri hadal uu soo saaray wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya james swan waa hagaag dhegeystayaal waxaa intaasna ugu dhammaaday barnaamijkeenii tubta nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen cali maxamed guutaale iyo anigu ah fatxi maxamed axmed fadlan noo soo gudbiya aragtiidiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay facebook oo ciwaankeennuna yaa tubta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan